كسو دواذا سوم تي في سومالي فضلاً تاغيري وحينو تهي ديتقلين سبسكرايب ساس كنالك شير كري لايك شار فيديوغا مهاد ساني كولون تيوا عنو ونأكسان ساحب بدا هالكنا ينوكوا دي حريرناي وحاد نغلا سعوتان وحاد نغدا ونأكسان سوم تي في سوماليا حفيز كمغدشو qaybtan waxa inuu ku eegaynaa dhul boobka xoogan ee ka socda degmada Baraawe ee gobolka Shabeelo Hoose dhinacyada kulub kale oo ka kooban dhinaca dawladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed sidoo kale maamulka gobolka Shabeelo Hoose iyadoo hadda la bilaabay in la isku diro shacabka iskale dhulka la boobayo ee ku yaala degmada Baraawe iyadoo dhaqaale xoogan lagu bixinayo sidii la isku wulayn lahaa Belwayn totone ee dhulkaasi laga xogayo marka hore waxaynu eega doognaa hay'adaha u dooda xuquuqul insaanka oo qoraal dheer ka sameeyay dhulbaawka sharci darrada ah ee ka socda degmada Baraawe sidoo u sameeyay bulshada ku nool Baraawe iyo nawaaxigeeda gaar ahaan bulshada iska leh dhulkaasi la boobayo qoraalka ayaa hadaba wuxuu u qorayay sadatan mudane wasiir anigoo ku hadlaya ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliya bulshooyinka deegaanka iyo guddiga xuquuqul insaanka ee Baraawe waxa qoraalkan idinku soo gudbinaya arrimo degdeg ah kuna saabsan dhulka sida sharci darrada lagu boobayo degmada Baraawe ee dadka iskala laga xogayo falkan sharci darrada ah ayaa dhibaato weyn ku haya bulshada deegaanka wuxuuna xad gudub ku yahay xuquuqda hantiyadeed dhulka sharci darrada ah ee laga xogayo shacabka degmada Baraawe ayaa sababay barakac dadka deegaanka iska horimaadiyo u dhexeeya dhinacyo kala duwan oo ku andacoonaya lahaanshaha dhulka carqaladaynta dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyo xaalufka deegaanka bulshooyinka ay dhibaatadu saameysay ayaa waxaa soo food saaray cadaalad darro bulshada waxaynu u baahan yihiin faragelin degdeg ah si loo ilaaliyo xuquuqda iyo wanaagooda adigoo ah wasiirka dawladda cadaaladda waxaan kugu boorinaynaa inaad arrintan soo fargeliso oo aad talaabo degdeg ah ka qaado arrintan waxa muhiim ah in la ilaaliyo sharciga in si cadaalada loogu adeego bulshada ay dhibaatadu saameysay si loo soo afjaro falkan sharci darrada isla markaana aad qaadi doonto tallaabooyin degdeg ah oo wax looga qabanayo dhulka sharci darrada ah ee degmada Baraawe shacabka loogu xoogayo faragelintaadu waxay muhiim u tahay xaqiijinta ilaalinta xuquuqda bulshooyinka ay saameysay dhulboobka iyo ilaalinta sharciga wasiir dawladda wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee dawladda federaalka muumine sheekh umar ayaa waxa xiriir la sameeyay madaxa ugu sareeya Baraawe Human Rights Commission Cabdirasaaq Umar Sheego markii uu ku wargeliyay in arrintan dhibaatada ah ee dhulboobka sharci darrada ah ee degmada Baraawe ka socda maadaama ay tahay mas'uul ka soo jeeda degmada Baraawe sidoo kalena reerka ay u dhalatay in arrintan ay faragelin ku sameeyso ayaa waxay ugu jawaabtay sadatan Cabdirasaaq miyay ino kugu filnay wixii hadal ahaa ee aad jeedinaysay waligaaba waa hadli kartaa inta aad ka dhiminayso haba joojinin hadalka muumine sheekh umar ayaa qoraalkaasi ku soo jawaabtay kadib markii loo jeediyay in arrintan sidoo ugu dhaqsiyaha badan faragelin ay ugu sameeyso ee dhulbaabka waxaa la xaqiijiyay in muumino sheekh umar ay qayb weyn ay ka tahay dhulbaabka ka socda degmada Baraawe iyadoo boqol boos ay ka odatay degmada Baraawe sidoo kale dhowaan ayaa la sheegay inay u safri doonto magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelo Hoose iyadoo ujeeddadeedu ay tahay si ay iskugu dirto oo ay isku laayaan Belwayn totone iyadoo weligood aan Belwayn totone dhexdooda aan isdagaalin arrintaas oo taagan ayaa waxaa baaq loo diray dhinaca dawladda federaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan u farageliyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed inta arrintan ka damqanaysa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo farageliyaan ninkan odayga ah ee dhaawaca ka muuqda ayaa waxaa soo adeegsatay muumina Sheekh Cumar iyadoo cay iyo aflagaada weyn
ومال كدعا او كولاكا اي باشاتوني كدبنا نباتدان اي سو غارتي انا عكالنا ننكي اي درتاي ان بلوينتا توني نباتو كدعا بورو وافلقا دادو كولاكا اي ايا مركي لقراعي او نباتدان سيلو جيستي كدب وحي حرير لسميساي حيري لاليا مامولكا كوبر قلبان ايو دوفرتاي ان دادكي ننكاسي قراعي صدو قرد اقسيها بدان لو سو قبتو حبسي غانا لديقو سؤالا ياليسكي ويدي ارتا سو كسابسان وحكو قسين كرا حير الاليها مامولكو كوفر قلبان يدو شقداسي بوليسكو اي ليهيكين وحيكم بتاهاي اسكو ديركا نباتينتا بوبكا اي كولاكا عيسو مومنشا عمر باشا اي كردالاتي يدو وجيدي ديدو اي تاهاي لولكاس اي باشا توني لغا حوغا يو هادابا دينا عيادا لول بوبكان سيدا حوغن اوغو لوكتالي وحاكم دا وزير الدولة وزارة عدالة ديو الدستور كي دولة دا فدرالكا مومنشا عمر دومياها بارابانك آذن محمد نور مذابي مدحينا مامولكو كوفر قلبات أبدا عسيس حسن محمد دلافتقرين وزير كهولها قود إيا قريين تا مامولكو كوفر قلبات دي تورغو دومياها قبل كشبه لاقوسة محمد إبراهيم بري ودوميا كوحيقانك أبنيك سياسة ديو الرماها بلشدة قبل كشبه لاقوسة بشير قاب إيا دينا عيوك أوكالة دوان مسؤوليين تانو مقا عيودو إذن حسني إدنا عدولة فدرالك إيو مامولكو كوفر قلبي أيام مومنشا عمر بحيكا قدوغة تهي وحيكا دالتاي باشا توني إدول كودا لبوبا يو إيادو قلبا أي دغالوكو بحينيسو لنا عيادان هادا عاد وجيدان موغال كودا وحاسو أديكستاي مومنشا عمر إيادو أي دونيسو إنا يسكو بابيسو باشا توني دحديدا وحيشي قيان إن براوه إيو لولكاس إلا بوبا يو آن لكالا لهاين عزو ميشا كاعدين إيسا إن أي كدا حال ليسو مومنشا عمر كل أنا مامل شاقكم اللهين بلشيدة رأيتك أو تمني وايداتك هالكا سوغو يمد وحا سوغو نمدنا وحايتا قف أنا ماان تاان أوغفينو مجرطو قف آن سيگار أوتارغت سنينو أو آن رباتينينو مجرطو لكن وحا ربنا إنا حقا كهادلنو حقا إلاها أولي وآه waxaan rabnaa inaan ka hadalno ariga ahaan waxaan rabaa inaan ka hadlo laba mowduuc inaan ka hadlo labadaas mowduuc oo kala ah mid koowaad horta waxaan rabaa dadka reer Baraawe inaan u sheego nidaamka dawliga ah ad marta looga noqonayo horta ma jirto koow waa in la qabsadaa taas oo macnaheedu ay tahay danta guud oo wax lagu horumarinayo qof maanta marti looga noqonaa ama reer marti looga noqonaa ama qof gaar ah marti looga noqonaa ma jirto wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta koofar galbeed ayaa halkaan yimid sidii la sheegay wuxuu u yimid in mashaariic horumarineed ka sameeyo degmada Baraawe Baraawe anaga laba guri kuma koobnaan karno waxaan rabnaa horta in mashaariic la keeno wax la horumariyo dhulka dawladeed dhulka banaan dawladda xukunta shaabka waa in loo dhisaa horta codsigaas aan jeedina baahi meeshan lagu dhamaado lama rabee waxaan rabaa dhulka in dadka wax looga qabtaan rabaa laakiin sidee u rabnaa sidee saxda oo haq ah u rabnaa si nadaamsan ayaa u rabnaa si qaldan uma rabno madaxweynaha koofar galbeed waxaan leenahay Baraawe yahuud hadii wax ka dhisanayso inaa keento waa rabnaa keen in la hormariyo rabnaa caasimadi waay in la hormariyo rabnaa laakin maran qaldan yaan loo marino taasina waa ka digeyna in wax nolo horumariyana waa rabnaa laakin maran qaldan waa marno sida saxma nidaamka dawladan cid hor istaaga karta ma jirto dawladdu waa wax la wada leeyahay qabiil gaar ah ma lahan waa wax aan wada leenahay oo wada dhisnay caasimadda koofar galbeed Baraawe dadka diga tuniya ugu badan ayada ogolaatay in caasimad laga dhigo metaal hadaan ka soo qaato Muqdisho reer gaar ah maanta ma sheega kare waa caasimadda Soomaaliya waay Baraawana caasimadda koofar galbeed waay waa la wada yeeshay waa la wada yeeshay waa la wada dhisaa taas meeshaas waay tan kale waxa rabaa reer Abahey tuni inaan la hadlo reer Abaheygo horta waxa idin sheega dadka dadnimadooda ayuu ka ilaashan karo danahooda ayuu ka gaaro ilaasho karo mid guudna ayuu ka ilaasho karo maanta tunni ilaaha deegaanka ma kariyay shangamaas hadaan nahay shangamaas dhibo suuma qabno laakin waxaan rabaa
waxyaabo yar yar oo tunida dhaxdeeda ku jira inaan iska saxnaano waa raba taas oo kamid ah dad anaga naga dhashay oo tuni ah deegaankan dhibaato ku haaya jiro anaga dhaxdeen ad kale looga dacwaha ma jirtay reer baanahay aan dadkaas walaalahayna inta u yeerna aan run u sheegno aan ilaaha war walaalayaal oo dhibaato ugu haysaan kulley wacil hantiisa ma moogo reerkaas asaga buu isgaranaya shangamaas iyuu ka mid yahay shangamaas waa 20 lafood waaye 19 lafood nadiif waaye hal lafaa dhibka qabta hal lafaa dhibka wada dal iyo dirid halka halshaas lafaa dhib nagu hayso waxaan rabnaa hashaas laf war hadda dadka kama aqlabadnadiin kamana geesasanadiin kamana fiicnadiin annagaana la meel joogtaanay xoogaa waa dheeraateen isa soo gaabaya dadka soo dhaxgala aa idin leena walaalihiina soo dhaxgala baraw dad faday oo gaar ah inaa dad ku qaxiyeen qaabka ajuuraan la ildhagan inaa nil dhagan fadaayeen manas ku weelna qaabkaasin may wanay inaa iyo seedano dhulkii iyo la gaadeen iyo la hadin dacwoodeen tunidii kaleed macnaha geedu waa qashin waa kan waa macnaha ma ahayn macnaha dadkii istaawiya inaa boqoriin ahayn boqor ma ahayn tunnu kumid ahayn hadalkii tunnu soo goyta ciddii khilaafta jeebkii iyo ikhtiyaarkiio tunna shangamaaso maysalkii daray laba oo biidi iyo kan iyo haatin iyo toora sideedaasu deegaankan dadku isku leh sideedaas walaalay go'aameen halkii qabiil oo gooni bah isku dhinu ku nagana kulaano hal saf ku dhowno ciddii iski dayta inaa deegaankan baraa oo iski dayta inaa nii qaxiito waddanka noobiid isku reebnoona tunno ina nimanyow unno ebedkan macnaha gumaysi cabiisi lama iski jiraano hal reerna ma isiki jiraano gumaysigaas iyo cabiisigaas reerkaas reer dacfaraado reerkan sheegaay waa la qaraqaryahay ma jira maalin kasto jijiid iyo murul ku jiri karno sababto waxaa weeye anigu bashiir gaab anaa dhalay walaashay dhashay waa nin daktar ah waa la yaqaana marka tuni wiilaad abta uteen waa ka heshoobayseen dalaad gurigiisaad jibiseen dhul oo dan guguud usoo raacay waa hadleeda bashiir gaaba naga gatay dhulkii idinkaa gadateen waa ognahay sirta waa la soconaa madaxweynaha lafta galee waxaa usheegayna dhulkaas dan guud waaye baraaw meeshad ka dhiso diyaaraan kuu nahay anaga shaqal aanahay baagamoondaan nahay nafaan taaganahay baraaw buurka dhankaa dhis waa rabna hayd keng mashruuc keng dhul tuni leedahay maba jirta dhulkan soomaaliya iska leh walaalow ehsaan samey dhulkan gado shan doolar ma rabno diyaar umanihi dhulka danta guud halimaan diyaara unlahay dadkan oo bacabacaq leyn gardar iyo baadam wiilkeena halaga leedo ad waa heshoon sacadaan way ka dambeen dagaalan diyaar unlahay wiilkeena idi taawato waa la dagaal timiyen sababto wiilkeena gudoomiya gobolsoola gobolka kuxigagiis way marka nafta loogu jira nafta tulni mahay kartaa deegmay ku leedahay war ninkan gudoomi kuhayn waa adin dhaafri ragmiis waa kusoo dhacsaday soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii masaajidka ay qaylo ka soo yeerto meel dambe oo la maciilsadaayo ma jirto haddiiba dhinaca dowladda federaalka mas-uuliyiinta ugu sarraysay ay qayb ka yihiin dhulboobka baraawe sidoo kalena maamulka koonfur galbeed ay qayb ka yihiin mas-uuliyiinta ugu sarraysay taasi waxay muujinaysaa dadka shacabka ah in xuquuqdooda lagu tunto waa ku maadsantigiin daawashada tabinteeyada tabinta lamid intaanu ku wada kulmayno nabadgelyo.